magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland waxaa ka socda qaban qaabada soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere oo la filayay maalmaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha marka Kismaayo uu yimaado waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulka Jubaland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxyaabaha lagu xusuustay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeere tan iyo markii ra'iisul wasaaraha dalka loo magacaabay 2 sano ka hor ayuu magaaladan soo gaaray waxa uuna dhagax dhigay xarumo badan oo ay ka mid tahay wasaarado badan oo ku yaal halkan. Goobaha uu ra'iisul wasaaraha booqan doono waxaa ka mid ah xarumihii uu dhagax dhigay isla markaana hadda maamulka Jubaland uu ku shaqeeyo. Shacabka reer Jubaland iyo maamul goboleedka Jubaland waxay isku diyaariyeen soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere. Dadka reer Kismaayo oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay waxay aragtiyadooda ka dhiibteen siday ugu arkaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere in magaalada Kismaayo uu soo gaaro. Waxaan soo dhaweynayaa aan ilaa iyo maalmahan soo dhaweyn diyaarin isugu jirto iyo maaragtay qabanqaabo u haynay ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare soo dhawow, dalka waa dalkaadi, waan maaragtay dowladda waan taageersanahay. Maasha Allah, dowladdu waa dowladeennii. Inaad maaragtay imaato, shacabkaadi u timaado, la hadasho, baahiyahooda dhageysato oo waxyaabaha aad iyo aad aan ugu baahanahay. Marka waxaan oran lahaa aniga ra'iisul wasaaraha inaan soo dhaweyno, shacabka gacmo furan ku soo dhaweyno, maaragtay wax allaale wixii dowladda diyaadaan la garab istaagin. Soomaalida waxay ku mamaahdaa dal dadkiisaa dhistaa. Marka Soomaaliweyntan waxaan ugu baaqayaa in dowladda ay garab istaagaan mar walba dowladdooda ay la jiraan, maaragtay si aan maaragtay annagoo hadafkeena wada gaarno dowladda garab taagan. Ra'iisul wasaare, waxaan kugu soo dhawaynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo, welcome. Aad iyo aad baa dalka iyo dadku kugu baahan yihiin. Wajiyadaadana farxad badan baa kaa soo horeysa. Dhankii loo eegaba soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Haddaan aragtidooda ka dhiibto, waxaan ogsoonnahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay shaqo aqoon yaryar oo iska jiraan isku dhacdhacyo iyo waxyaaba noocaas ah. Waxaa naloo sheegayaa in ra'iisul wasaaruhu uu imaanayo berri, markii horena maanta lagu waday. Waxaan u soo dhaweynaynaa 100% baan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha, annagoo oo ka duuleyna dadka Soomaaliyeed isku xirnaanshigiisa iyo walaalayntiisa iyo midnimadiisa aan markasta jecelnahay. Waan soo dhaweynaynaa 100%. Maalmaha halkan uu joogi doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka Jubaland. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa qayb ka ah in maamulka Jubaland iyo dowladda dhexe isaga kaashan lahaayeen si jubada dhexe loogu xureyn lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.